waxaan go'aamiyay in dhammaan wax alla wixii shaqa ah ee ay BBC-du Soomaaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Waxaan halkan isu soo taagay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labada kelmadood waxay ku saabsan yihiin shirkadda wararka ee BBC-da. Markii aanu wax badan wada hadalay, ummadda reer Soomaaliland, qof kasta, goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo, uu na soo gaarsiiyey fariin ah inay magacii ummadda reer Soomaaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay'adda BBC-da laanta afka Soomaaliga. Markay magacii ummadda reer Soomaaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyowga af Soomaaliga ku hadla, markii ay ka hortimid qarannimadii Jamhuuriyadda Soomaaliland, 56 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Soomaaliland u shaqaynaysay iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Soomaaliland ku dhagaysanayay 56 sannadood. Maray gumaysi ahayd, maray dowlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen, iyo maray madax bannaanayd oo 30 sano u dambeeyey. BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadiya oo 30 sannadood xagahooda ku taagnaa, oo doorashooyin galay, oo 5 madaxweyne doorasho isku bedeleen, oo 3 golo baarlamaan isku bedeleen. Ilaa iyo hadda erayada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Soomaaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Soomaaliland iyo BBC-da. Laga bilaabo maanta oo ah taariikhdu maanta tahay 18-ka bishii 7-aad 2023, waxaan go'aamiyay in dhammaan wax alla wixii shaqa ah ee ay BBC-du Soomaaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanina sidaas uu ula soconaya. Ummadda reer Soomaaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaanu BBC-da ahayn BBC-dii la dhagaysan jiray, ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Soomaaliland la jaanqaaday 56 sano. Fekerka BBC-da loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Somaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray, cidda afka Soomaaliga ku hadasha ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos hoos tagtaana waxay ahayd ummadda reer Soomaaliland. Dhaqan ahaan iyo kaljar ahaan iyo in la abuuro hay-adda BBC-da waxay ka soo jeeday doonistii ummadda reer Soomaaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysay. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Soomaaliland magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigay. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaanu joojino wada shaqayn wixii aanu lahayn dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul baan idiin rajaynayaa. Wixii hawl ah ee kale waxay noqon doonaan cidda khusaysa ayaanu ku wada xidhi doonaa correspondence. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.